بسم الله السلام الله عليكم انت انسوغ ناتي انت ايو سلام تسير رديان ولي بسين لنا هكذا وادا احشارك كووات بوك لماغا بحي اما لينك ويرو براكتيس ان بروغرس كاسو كوميد اه اف بوك وين لأرو نيو كنسبت انجلش بوك كاسو اساري لانك لأرو الجي الكساندر waliba an ka tala galnay buugan intii ardayda Soomaaliyeed meel walba adduunka ku roogan shanta gaaradood ee bilad ee baadii uni intii uu an ka faa'iideeyna si baaslaan ah waliba ognaa buugan you can accept intii uu ka koobanyo afar buug afartaas oo buug oo shal ah hadii aan magac u sheega first thing is first oo la kama aneeyo in jeero sidii in korayto lin shal kor gaade in boona igta hoox si kala dhignooba nagadaas ood sidii in shal kor jarto liin shal kor dhaade buugga lamaado isuun nagadaw practice and progress practice oo ka dhaganka ah and progress iyo horumarinta ama horumarka ah buugga saddexaad oo leeraa isuun developing skills oo macnaheedu horumarinta xirfada ama xirfado kan afraad oo isuun ayey fluency isdaba joog sida uu ogna markan adduunyada walwalba markii la saaro sida shirkado baabuuraha saarayaan sida dadka gobaytooda ah ama afyaalada ah sida xataa dadka heesaw madi iyo hasaaran shirkado tusaale ahaan baabuur hasaaran baabuurtiyo dhan nooc iyo hasaareen mooda faylahaadayaan oo macnihii faylayin walaagi faa'iido leeyin laakiin nooc ahaan iyo hajiidasho ahaan iyo waltar ahaan koo i lama ama lama nooc ama sidda nooc ka mid ah iyo eed hajiidasho un weelade gobayana sidoo sidaas si lamid ah markan afartan buug oo ana hata koraa ka sheegay first thing is first practice and progress developing skills and fluency afartaasay buugga anka linka isticmaal badanya anka muhiimsan oo naxwaga la kata taagsaday sharciga ingiriiska ka ijabay ku burburi practice and progress waana eeda linka isticmaala dugsiyada sare adduunka meel walbina walka kase waana walka hela kora si jaban buugga anka tala galnay markan unuuna ilaahay daraadis inti ardayda Soomaaliyeed han iyo ka hadalayaan af soomaaliga oo koo ah lamaad lahjadood hollanka kasaw ama ardayga kasaw afka mahatriga ama lahjada mahatriga mboonay to hoo us lahjada mayka kasaw lankasta lahjadis af soomaaliga inti una hanka gudbiin sida una ku wargabna af soomaaliga koo lay diinta too laakiin af soomaaliga waliba leeyahay lahjada shal gadisan inkastoo lahjado shal gadisan u soo leeyay oo lahjado badanyin hatana lama lahjadooda an ku weyn may weelay ingiriiska waliba kama mahaday ama kama magaday majority leaders minority dadka yar waliba od ka siyaayana dadka badan macnaheedu ma eta macnaheedu waliba eta lahjado badan jira sida lahjada garaaga jira sida lahjada waliba jira jiidada jirta dabaraaga jira lahjado badan jiraan af soomaaliga laakiin lamaad lahjadood inka ugu weyn oo soomaalida laka goradaw adduunyada waliba waa lahjada mayka iyo lahjada mahatrigu inkastoo lahjado aan hataa sheegi sida dabaraaga iyo garaaga iyo lahjada mayka lahjada dabaraaga iyo jiidada iyo hooskooyan lahjada mayka si kastaba haato lanka hoob uu ka saaw ama ardayga hoob u safada luqada ingiriiska intii uu isoo eedanka faa'iideysada waliba meelum hanka gudbiyane ama inka diyaarinay in lahjada mayka hoob u ka soo af soomaaliga lahjadis uu ku bogada may wali luqad hoob aad baradaasu adoo luqad ajnabi ah baradaas luqad tiida ama lahjada tiida markii la keenka fasira imadi lahjado adak ka kan la keenka fasira iska toome ah markun sidaasi daraadiye lanka mayka ka sawno waliba anka tala galnay
intii uu sabogun ka faa'iideysada lahjadiis ama afjay mayka ah ee buugii oo macnihi iska fasaran oo cd ka jara si bixi salaan ee adduunka meel walba isu rooga mii magaalo ha ka deersan hoo usafadow mobeel ii kashabado ee adduunyada hormartay geeg isagoo baabuur saaran ama lugaayow ama dayuurad saaran buugalay ha labahoy ama ha gadadoy kadibna casharji aan kobaaganay ama hoo dukaanjay rooga maalin shay dukaanshay aan ka jara hoo usu dugsijay rooga hoo usu beertis faladaw walba ma ku baaqdaw haddii ilaahay er lanka usuuna kasow maxaa tiriga usuuna aan diyaarini buugun oo af maxaa tiri ama lahjada maxaa tiriga ka fasirin io aan diyaarini ujeedada ku dambaytan waliba etaa walmage e mafadaan ma ku fadaana walbeesana leerow ama maal eh ma ka fadaana waliba indan lena inti ardayda soomaaliyeed oo muslimiinta eh meel walba roogan anka ka faa'idayna buugun intii tabarteen eh may weli qofka bili aadamka waliba limbahanya ini usa dadyay wali usa kasaaw ama ilaahay fahamsiiye anka faa'ideeye ha xaasidnimaada walfaylam eh dad waliba jaree agoon badan leh oo ilaahay cilmo badan sii kan adduun iyo kan aakaraba hatana walaajoo bee-an eh oo dadku ku xaasidow ama eh hakiin deernay lankaasi walaanhooda barta suuga koobiye eh laakiin taasi xaasidnimo mafayla un waliba aaminsannaa ilaahay lankii usa la doona irsaagada xisaab laanga siiye walibana faylee maalimiinta inti ilaahay iyo ku absadan may wale shayka adag kasaasu arday kun hooba ada barada adikii la tartame irsaagadaa khatar geliye oo ada ku fekerta ilaahay macnihii maka kalsoonidii waayo ilaahay irsaagadan usu dhiibe walibana muhiime oo wallaka faana eed un fayla ee ardaykii ada walha bartay intii ada kuwa faylahaada waaba wallaka faana buu adduun iyo aakhira markan waliba lenaa ha ka dhowaada ardayay buugii practice and progress annago macalin aadan ingiriisi haseen gudbiyo oo hoo isan dareentan qaabka anna afka mayka hanka gudbiyo buugu hoo isan ka dareentan waliyaaba galad eh ama hadalkaysi an galdanya halay cafiyoy ma weele taf saas eh maka ihi afka laakiin dadaale haddii ilaha er lankaste buugan an baahanya fasiraajay fasiraadis oo af may ama af maxaatiri ama lahjada mayka ama lahjada maxaatiriga ka fasiran walibani kala hariiro kore isagoo dhib weyn an marna emailka adresjay eye adam under space increase at hotmail.com waa adam af ingiriisa ka isbeeliye waa a d a m under space jiitinta hoos e oo shiftiga isan la qobadaasan increase i n c r e a s e at hotmail.com yaxni kala hariires unuun waliba siin ballan qaadane ama kiin ballan qaadane meel walba ad rogda intii un hakii deersina cd-gan buuganka duuban oo fasiran ama meela ada ku helaas laakiin unu kiin ballan qaada korna buugga intii una kiin gadna ama hakiin dhiibna buugan buug caalami ow meeli ada kiin ka dhow dukaanka ada kiin ka dhow oo buugdala ka gadow ka dalboy waayo un waliba ognaa buugun akriyowshay iyadoo maalimiinta baaseedka shaleedis akriyaayaan yaa baase goone eh ardayda laka qaadade saasa ogna ha baase gooni eh oo xiisada ka baxsan si khaase koorso ahaanaa baase linku qaada iyadoo baaseedka layla akriyow madan una waliba hasiin gudbiyaane isugu beeselaan eh baaseejka shaleedisan hayne eh dhammaan kii structurada compositioniska waayo buugun halkii cashar waliba ka koobanya linka tala galay intii qofka maalinka eh usa akriya ama xiisad ahaan usa mb hal saac kaamil eh taasoo macnaaj eta casharkiiba intii usa hal warqad oo kaamil ee lamaadiya dhini oo lama bog intii isu ku koobanya ardayka hooda baaseej keliyaadan akriida warmeedaki shileedii hoodan akriida kubadijana ada qaybo kale
dhaafta walba ma barna macnaha jamaata buugun waliba aan dhammaystirana naxwaha ingiriiska teenisyada ingiriiska qaabka hadalka cashare shal gadiisan oo adduunyada qaybo shal gadiisan laha ku qaadaday ka jaraan naxwaha ka qoran macnihii naxwaha ka qoran fahansiis jay ardayka waliba linku baahanya intii macalinka u sahaan qodqoda haan saar saara ha oo aa sahaan bibiyo haan u mutiye iyo lin baahanya naxwi ka buuh laakiin naxwoga ay lin baahanya intii u saha ka qoda buugum cashareedis ka bacdi jana ardayda fahamsiye maalinka linka baahanya laakiin maalinkii hooba usuuba ardaydii in fahamsiyaana naxwogii ama ka haatoy haasidnimo ama ka haatoy aqoon la'aan intii hunguri injeeyi markinsee ardayga inka faa'iidaysade walibana ognaa naxwoga ingiriiska waliba leeray naxwoga waliba leeray hididu hididku geedka markii hidid jay hooda luuqada leeg ardayga barta oo naxwogana aadan barna dhaxal fayla muweeldhadaw ardayga minweeldhadaw luuqada laakiin hoo ardayga naxwoga i luuqadii hadal jay aad isla barta macnaaja waliba etaa intii aada dhaxal siiday oo arday kaasay qaab dhismeedka qormada usuuna intii isu noqda maalan kala oo macnihii luuqdo kalan aan sii fududaada iyo sabab nagata walibana ingiriiska eray the language the grammar grammarka la sheegow is the root of the language waa hididka luuqadu may weli geedka hooba hididka leh ku gooyi laamo injigaayan hoo laakiin laamo la gooyo hididkana fiyaawiya geedkasay hooba mandhar dhowa ama roob ilaahay inshaanu laama eed insuurud badan cagaar oo iftiimo ah dhaleh haani horaba ku fayla macnaa jamaata lanka hooba ardayga hooba ada barto garaamirka macnaaja waliba ata intii usa luuqadda wilijay in hilmaaman dhisinya iska kalsoonya laakiin hoo adal hadalle biwaraabka le ada barta inta injeed inta ku qoyta ilaa ada barta naxwogiina adan barna walbadan ku haysidi markuu un waliba siin ballan qaadane ini una siin gudbiina haddii ilaahay arra naxwoga buugan isla markaana message kaliya siin ka akriine siin akriina lamaada bog cashar kasta warqada isku koobanya buuga kan sida badantana casharre waliba socdo doonana saacad saacad sida buugaba tilmaamow haddii ilaahay indiidna markan casharkan ka horeeya iyo hata bilaawana hoo aan walgafoona xalay afyooy ayla ixamanay hoo isan ixamatanna ana siin afiy may waali adduunyadu maalmo kooban bilaawana markan casharkan ka horeeya waliba la ereeya a private conversation waana unitka koobaadu ama utubka koobaad sida linkasow a private conversation last week I went to the theater I had a very good seat the play was very interesting I did not enjoy it a young man and a young woman were sitting behind me they were talking loudly I got very angry. I could not hear the actors. I turned around. I looked at the men and the women angrily. They did not pay any attention. In the end, I could not hear it. I turned around again. I can't hear a word, I said angrily. It's none of your business, the young man said rudely. This is a private conversation. A private conversation a private waliba laka macneeyay khaas eh iyo laka macneeyay ama goone eh conversation macnaajay waliba yaa wada hadal ama isla sheekaysadow iyo leere a private conversation macnaajay ma etaa wada sheekaysi ama isla sheekaysadow khaas eh iyo laka macneeyay ingiriiska sida caadadis usu eta waliba laka goraday sifoodis iyo hormaraas bagaashay iyo gadaal mare maylaka kase sifo sidiyaba adjective waliba leeray sifadu talis
something about waliba iyo wal ka sheegase noun pronoun maga ama magacyaal verb or another adjective in bonito sifo kale wal ka sheega sidiiba sifada ingiriiska ha hormaraas maga wal ka sheego ama magacyaalkana gadaala mare saas isla goroneen anta waliba ta ka arago hayne a private oo macnaasha eto khaas e fiiri eed and dhammi khaas e markaasi waliba eta sifu ha khaas e yeleri khaas e ay wal ku sheego hayd conversation oo markaasi maga e oo wada sheekaysi ama isla hadalow e iyo wal ka sheego hayd markan hoobo una luqado kale isla barbaridna afkin soomaaliga e sifodis qas ahaan lahjada maayka sifodis iyo hormaras e sifodis gadaala maras magaashayna ha hormare af soomaaliga sidisba af soomaaligii af talyaaniga iska toow marka la fiiriyo dhanka sifada sif macnihi sifo sheega marka la fiiriyo af soomaaliga ama lahjada maayka haato ama maxaatiriga haato af soomaaliya kaari ana koow iyo af talyaaniga iska toow waliba hormareeyo mar walba sifada iyo gadaal baraasa magaa hormare af ingiriiskii af faransiiska iyo af jarmalkana waliba hormareeyo sifidiyo waliba gadaal mareeyo maga an fiirsoy tusaale ah gaaladaan hadda meelun waliba an ernahay a private conversation waliba ernahay isla sheekaysadow khaas e fiiri isla sheekaysadowki iyo macna ahaan hormarinay af soomaaliga marka fasiraana khaaski iyo gadaal marayni sifid iyo gadaal marti af soomaaliga ingiriiskina sifid iyo hormarti magaage gadaal mari talyaani ma ere conversazione privata fiiri conversazione wada shee isla sheekaysadow privata oo khaas ee ere usun haye francis ma ere francis wali ba ere ingiriiska lamid ay particulièrement conversation wada shee particulier conversation waa wada sheekaysi ama isla sheekaysadow qaase jarmalkana ma e besonders conversation haye conversation markan meenu waliba ka baranay sifo inti iyo sidiiba wal ka sheegaas maga ama magacyaal sifadana ingiriiska sifidis inti aa hormaraas soomaalina marka linka af soomaaliga sifidis gadaal maraas magaa hormaraw saasa isla gorani hegeendig casharkun waliba ka sheekayo haaye simple statement wala erow sharciyan iyo ka dhisanya sheeke iyo dhisnaanta lamu aha casharkaba waliba ka dhisanya oo nabaro haaye simple statement wala erow ingiriiska waliba jareha sentences wala erow markii 8 parts of his speech sideed qaybood oo hadalka ingiriiska oo naxwaga sida noun pronoun verb adverb adjective preposition adjective conjunction interjection sideed say sharciga naxwaga ingiriiska ee markii caadi in jaraan waliba jareha naxwa kalkaaliyaal wala erow tusaale ahaan hadii aad ama islaanta iyo bad soo gaseeta kawaanka ay hagadato kiilo soo ah ama kiilo hilib ah iyo hagadato ama ruba hilib ah iyo hagadato waliba jare wala erow lar ama dagaala lafto iyo dhundugt ama kurusko ama tuurto la ka dagaalayo kiilada markii la cabir ka baxsan korliin saare taaso dagaala la erow ingiriiskana sidoo naxwajay sidaas lamid ah macnihii lare lay sideeda say qiibood oo la erow eight parts of speech waliba weheliyay wala erow sentences oo qaab dhismeedkii hadalka uu dhismi lahaay naxwiyan kii kaalmayo sentences oo jumlada ah waliba jareha wala erow verbalis waliba jare wala erow clauses waliba jare wala erow articles walaagasi oo dhan sideed qaybood oo ingiriiska naxwuga iyo kaalmayaan hegeendig haddii aan nagala marka sentences sentences-ka buugaagta qaar waliba qoraayana adduunka waliba la isticmaalay wala erow dadka ingiriiska naxwuga dabagalaayaan waliba africa macnihi badana soomaaliya laka isticmaalay high english grammar book la erow iyo buug la erow meega oo linkasow asaljay intii isku koy kuraase wala erow waliba jare buug la erow brighter english grammar sadiida say buug
ya Soomaaliya badana laka isticmaale sidiida buugna sidiida buugma waliba ha saaray yihiin aasiyaan ee afrikaan leh ha saaray waayo hay english grammar hindi ha saartay hindi adiba garadaa samayn dhalana luugada ingiriiska ah waliba xataa koono waliba ha saaray brighter leero masar ha saartay masar carabu meega buuga leero waliba leero jaray kuraase mar dheerayna meega limbi ethiopia ha qortay sidiida si buugaan naxwana lay bare walibana soomaalida eraase ingiriiska waliba ka dhaladayhe england maraykan ha ka barbaaray afrika ka jiraday aasiyana ka dhamaday an fiirsay professeer hindiga ah isagoo jaamacad ha ka baxay oo luuqadda ingiriiska walba macnihii si kastaan barday markii uusu ka dhawaagow dareemas gadaa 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 yeleeye afrikana arag u haayta markan waliba lanaha sentensiska afara ka qoraayan buugtasay an fiirsoy ama shan hooban badan laakiin unaka badiyaan hoo ilaahay intii ilaahay na fahamsi waliba jare walle raw simple statement oo buugun asharka geegu unagaadado hayna ama hata unagaadado hayna private conversation sharciyan ka dhisanyo on nalitusu doona waliba jare walle raw compound sentence lama hayte waliba jare wal leeraw complex sentence waliba jare wal leeraw compound complex sentence waliba jare wal leeraw interrogative sentence hayshan hadda msii dhaafo hayo waliba jare wal leeraw exclamatory sentence badanyin laakiin la walba inta ilaahay u sabari si haasidnimo hayna dadka aan faham siyoy waliba leena markan buugun waliba ka dhisanya simple statement wal leeraw iyo ka dhisanya ama simple sentence lambasada isu an kasaw asharki fasiraadisa bilaawo doonne markii una fasirnana waliba simple lan qaadane ini una asharka kan geek ama markii una fasirna sharaxaadis i'raab ka soo binna i'raab eray kasta meeli usu galaw xataa xaraf hoo limbahada intii naxwada meeli usu ka galaw siin sheegna hoo ilaahay maya ngarna a private conversation wada sheekaysi qaase asharka si aad fahamtan hoo anakiin kormar waliba ka sheekayo haaye dhisanaanta sharcigii kiin sheegay waliba ka sheekayo haaye wal le'raw macnihii tiyaatar dad meelo masraxa laka heesow in iska kooy ama riwaayado laka daawado in iska kooy oo isla hadalow last week sitimaankii laha dhaafay sitimaan may ay afkeen ilaalsanin sitimaan una soomaali hoo ba'na sitimaanga iraan sitimaan laakiin af talyaaniyu sitimaan talyaaniyu af ingiriiska week iyo hataba araga hayna laakiin af soomaaliga waliba iyaha khaasatan lahjada mayka waliba iyaha todobaad ama asbuu xataa af carabiyu last week markan todobaadkii laha dhaafay last wali laha dhaafya leere last night last week last month last week todobaadkii laha dhaafay I anna went to waliba ambahay the theater theaterka yaan bahay an last week todobaadkii laha dhaafay I anna went waliba ambahay to the theater theaterka ambahay theater af somali ku weere theater waliba waha meelo la eraw masraxa waliba la eray theater la eray last week todobaadki la dhaafi I an went waliba ambahay to the theater masraxa ambahay masraxa naftis waliba waha af carabi yuhu baanan galdanayn masrax waliba leeray goobta riwaayado la ka dhigo ama la ka heeso waa leeray mike hoban nagana waaba goobu meelo gurbaano la ku dhawaaw ama la ka dheelaw may leeray goobta ay ka jar eritoa galli hata koyti u dheelo hayt la ka dheelo hay mal era goobub gooba goobu last week todobaadkii la dhaafi I went to ani waliba ambahay to the theater theaterka ama masraxa ambahay ko jokes hoobada aragta neefsadaas I an
had waliba helay a very good seat fidheed aan fayla helay. I anna had waliba qaadaday a very good seat fidheed aan fayla helay. In fiirso iya maddi sidaas ete ana fidheed aan fayla helay waliba laka macneeyay anna macnihii fidhe fayle fadheedi. The play ciyaarta was waliba haytay very interesting heesan leh ay haytay. Ha meelin goobta ee markii ana seedi ciyaarta meelo ka socotay was waliba haytay very interesting heesan leh haytay. I anna did not enjoy makaraahisan it ciyaartas it waliba anteegantaa ciyaartii magacyaalo intii la erafadi I anna did not enjoy the play ana ciyaartii makaraahisan intii lahanaga fadi waayo play hore lan qaadaday. The play erni maddi hore erni haddana play kale intii hanagna walka faylay waliba marka isticmaalane iyadi oo markaasi aan dhakan ciyaartay. The play ciyaartu was waliba haytay very interesting heesan leh. I anna did not enjoy makaraahisan it ciyaartas. A young man lanko yar lan yar kuri yar kuri waliba ahaa macnihii qof nguursano af mayka laakiin hata lan yara lena lanko yar oon weynayna. A young man lanko yar ama lanko shaab eh and a young woman iyo i bilaamayto yar war sitting iyo waliba fidhiyana behind gadaale mi tiday ana gadaalay lanko yar ilanko yara fadhiiday saasu macni bilaamayto yar ilanko magal eh yara fadhi gadaalay. A young man lanko yar and a young woman ilanto yar were sitting behind me iyo gadaalay fadhi. They yogas meeli hatana la erafadi a young man and a young woman lanto yar ilanko yar lahanaga fadi waliba hata isticmaalo hayne they oo dhakan iyo magacyaal. They iyo were talking waliba aan hadalayana loudly sida kore aan hadalayan ha eed aan weereen hadaljo korahay loudly waliba aha macnihii markii warka hafula oo macnihii korjara. They were talking iyo waliba aan hadalayana loudly si kore aan hadalayan. I anna got waliba helay very angry hanaag eed oo heli macnaa jamaa'at ana eed aan dhirfiyo ana eed aan hanaagi. I got very angry hanaag dhirif stow of mike. I got very angry ana eed aan dhirfi. I anna could not ma awoodo karna hear intii ana dheege the actress jirayaalka dadka wala jiraw actor may ay actor dadka barshay waliba raayna atoori raayan ama atooriyaal atoorana af talyaaniyu af soomaaliga waliba iyaa jilayaalo jilayaal dadku wala jilaw. I anna could not hear ma dheegi korna the actress jilayaalka ma dheegi korna. I anna turn around ana wareegsadi wareegsashe markii ada macnihii of gadaal inferias. I turn around ana wareegsadi. I looked at ana waliba fiiriyay the man lankiya fiiriye and the woman inna naagdiya fiiriye ama bilaamaytiya fiiriye angrily si dhirif leh si hanaag leh waan fiiriye maddii ana wareegsaday goorta wareejiyey ilan gadaala fadhiyana gadaala tiiday saase leeg olaaga. I looked at the man and the woman lanki
lanti angrily si dhirifle aan fiiriyey. They iyo did not pay maabibn any attention wal dareen eh wal tahadir eh maab isgelin macnihii qofka bani aadamka waliba liin baahan yahay hobi isan meel isla fadhiidan meelana ma arkayse xoogaho ariiro ama ceto ama buugasan waliba liin baahan yahay qofka sortin fadhi hobi isan haseen fiiri inti dareen gelidan xataa wajijay abirtan oo us dhirfanya oo us kuhonya walaa isan suu biyaytan inti kale taasa sharafta ka dheehanta bini aadamka markan dadkun iyo walba dareen amisgelina lankun oo aan fiiriyse hanaagle oo gadaal injeesadi walba misgelinayo ay anna they iyo did not pay maabbinu any attention wal dareen eh pay any attention wal dareen abu misgelin in the end dhammaadkii maddi ete I and could not bear min dul dhaadooda korna it walaagasay iyo suubyaayeen arrintaasay it waliba aha arrintii lankii ii lantii gadaal fadhi iyo suubyaayeeno ah oo hayti intii iyo koran hadalaayeen ana min dul dhaadooda korneeri bir ereygaasi dulqaadku I and could not bear maaba min dul qaadada korna it arrintaasay oo qaylada iyo qayli ahayn waayo meelo riwaayada linkoy inti riwaayada fiirsano dhegaysano wali dhiyow iyo fadaaya leylanku laakiin dadkun waa qayliyaay maana min dul qaadada korna I ana tane ground wareegsadii ay haddana again mar kale haddana wareegsadii maddo kale wareegsadii I turned around again mar kale iyo wareegsadii I can't hear a word wal war eray ma dheegi kara walba ma dheegi kara walba ma dheego haya I said ya eray angrily si dhirifle war aan walba ma dheegi karo ay ya si dhirifle eray markii aan wareegsadii markii dambe It's none of your business. It is walida eta none of wal hain your business ganacsiga shaqeeda walba tareesada ma eh shaqada kiinta lama eh waa shaqa waa howl antaalo marak markabe It's none of your business wal adakin yaala ma eh The young man said lanki yaraaya waliban eray riyuudli se madakakinle madakakin macnaa jamee lan madajay sharoonge ama jareer ee mal in lijeeda waliba lin lijeede macnihii lanka markii war lin sheegu warka ingalaana madakakan oo warka ingalaane lehre markan waliba leeya the young man lanki yaraay said waliban eray riyuudli se madakakinle isugu ha ka horjeeday warkii aan eri war walma dheega karooy ti aan eri isugu macnihii mucaaradsan waliba si madaka kenyan eray this is tan waliba etaa ama kan waliba ayaa a private conversation sheeko daas ew ya si madaka kenyan eray ha macnihii tixgelin masiina macnaa jasaasu madun maddo kanaganan a private conversation isla hadalow goone e last week sitamaankii ama toddobaadkii la dhaafi I went to ani waliba ambahay the theater masraxa ama tiyaatarka ambahi I had a very good seat fidda eed an fayla heli the play iyaarta was very interesting eeda heesa an lahayti I did not enjoy it ana makarahaysana a young man and a young woman lanko yar ilanto yar ama islaanto yar i islaanto lanko megelo oo yar i dilaamayto yar were sitting behind me iyo gadaalay fadhi they were talking iyo waliba aan hadalaayana loudly si kor ee aan hadalaayen
I got very angry and Aidan Delphi. I could not hear and ma dheegi korna the actress jilayaalka maaba ma dheegi korna. I turned around and jeesidi ama wareegsidi. I looked at the man lankiya fiiri and the woman naagaytiya fiiri angrily si dhiriflen fiiri. They did not pay iyo maaba been any attention. Wal dareen eba ma galna oo ma wal dareen ma dhiibna madii ana fiiri. In the end dhamaadkii I could not bear it mean dul qaadada kornaan mean sabar korna. I turned around again maddo kale iyo hatana wareegsidi. I can't hear a word war ana walba ma dheegi karoy hal erey ma dheegi karoy. I said angrily yesi henagleng erey it's none of your business war shaqada ma eh. The young man said rudely lanki yaraay waliba si madax adeeg leh ama madakakin leng erey. This is a private conversation kan sheeko qaas ah ama isla sheekaysado qaas ah iyo samada kakeengan eri madan waliba geega eeraabka soo biyaane asharkum isqaba dhamaantis isugu e private eedaba ka bilaawan e waliba etaa wali linka saw article afka ingiriiska naxwajay e waliba dhalatay article aan dhalatay article ka ingiriiska shalbahe. Inkastoo jarmalka article jay u soo badanyay faransiiskana sidaas isii lamid ah ee talyaanigana hanu jay u soo koobanyin article-ka ingiriiska lamaad uu san shalbahow may ay horto may ay article odobu godobka may ay na fahamsi godob waliba waha hadal wali qodbeyo hadalka wali qodob un weelow ya article leere article-ka lamayn qaybsame article-ka wali baan qaybsamay definite article oo la raw article ka qayahan ama qodob ka qayahan indefinite article iyo qodobka qayahanayna lamaadaas article iyo leeyi ingiriiska hataba dhamaantii oo isla sheegnana indefinite article mise definite article eedo wali baata indefinite article oo sidiyaba indefinite article indefinite article kana waliba ka koobnya lama layba ka koobnya wala raw a i wala raw an ant tew ti iyo ama i dahay ti hiririyaga hayti ama waliba wa a n tan goromaasu a sidiyaba waliba la hordhi ka kore a waliba tilmaamase meeli a koyt waliba tilmaamase ini shayga say ama walaagasay shileeyin oo jamaan hayn oo macnihi walaagasay hal shileediyo intii oo eeyin hal aan dhaafan iyo tilmaamas tusaale ahaan haddii aad erafadi one teacher hal maalin intii aad erafadi waliba erakorte a teacher taas macnaa shamaayt eedas waliba tilmaamase intii maalinkun halinko leeyay markaas marka ee meeli iyo koyta hal tilmaamuu shile tilmaamu walibana ee la hordhi ka kore wal walba oo shibana ka bilaawdo maddi iyo shilili la jeeda wal walba oo ka bilaawdo shibana sida p c d f g h j k l m n p q r s t V W X Y Z shibaniyalkun ana sheegi wali ka bilaawdo oo shilili la jeedo iyo eel hordhike hadii iyo nagato shibana wali ka bilaawdo ilaan sheegni wali shibana ka bilaawdo erafade wali shibana ka bilaawdo oo shilee ee intii la hordhigo hadii shagal ka bilaawdo walaagini shileeyin ee layl hordhikay maya hadii wala shiliga ee oraaldo ka bilaawdo shagal sida a e i o u shantaase wali ka bilaawdoona wali ba la hordhikay wala la erow article ka linka soo an oo e a n lamaadun ee iyo anna waliba
iskala jaraana sanduuqa linka saw indefinite article ed inferi ednan dhageysoy sababta ama xigmadda ka jarta waa may eta intii ee la hor dhiga wali shibane eh hadii shile ay anna la hor dhiga wali shagal eh xigmadda ka jarta ma eta xigmadda ka jarta wali baata inferisoy insaanka xayawaanaadka wal walba anta badan lama lami ka shaqeeyaan fiiri weliba jare habara jarta harti jara balaas imaynisu habari harta hoob in seedan ilaahay idin jay weliba lisugay awlaad balaas imaynisa biska in iska kahayan haye weliba jare ha balaas imayniska naftis dabka korontada balaas imaynis batteriga oo bal iska daara baabuurka intii kaha motorka lisugay ha qaraxa ka dhalade ir idul roobki irkashana dhul ka qaade infirsoy markan weliba la diidanya markan anti lama shibana iska dhiyan iyo anti lama shagal iska dhiyana la diide walshal ilaaliye balaas imaynisu tusaale ahaan meelunka tamaynin ka qoran e private ah private ma ka bilaawdaas b for book ya ka bilaawdaas maho p b for bena erfadi p ya ka bilaawdaas maho ha intana ma yaal e private ler meelun hol dhika an may ka kooye maalamo waliba ka kooyey hol meelun hata private xaraf eray kun private xaraf b ka bilaawdo ho an la dhika waliba meelun ka dhaladaase intii lama shibin iska dhiyan waayo an hob la era enta e p for benta iska dhawmayan macnaha jana waliba taa lama bilaan iska dar wal iska gubadaan ada sheek plus plus malka daraw minus minus may ka daraw kasten markan tusaale kale hoob una qaadana apple oo kala tufaaxu apple tufaaxu wali ban qoromay a double p wa b for ben l e an qorme mal er kor markii shale ay apple mal er kor wali ban eray an apple xigmadda ka jarta maad apple waliba ka bilaawday shagal ka bilaawday mal si kor shagal kale article ama qodob mal an ku weel kor ee apple mal er kor waliba leeray an apple sidaas isi la mid ee private hada inta nin ka koran eray un private waliba ka bilaawday xaraf le raw p shibane eh mal si kor an private waliba leeray e private saas isla goranay markuu ee aan sharaxay ee waliba an dhalatay article linka saw indefinite article indefinite article wali ayayna siin sheegi ee meel aad ka aragta waliba tilmaamase shila intii ereygaas u soo eeyay meel ee tal tirada linka saw ko oo 1 af ingiriiska walanka marmo kora okay last week todobaadkii la hadhaafiyo last week intii aan idin gudubna waliba aan gudubaanahay conversation may ay conversation kan naftis lo ogaado leen baahanya ee private ba ana boodi hata raal lahaada ereygan la raw a ha sheegni waliba waha article qodobu article lama in qayb sameey orni definite article iyo indefinite article iyo article ka ayow erni okay hadii article ki saasay ayey ayan dhaladi indefinite erni private may ay private wali buha sifu adjective sifu adjective lere sifu sifu wayo wali ba wal ka sheego hayte conversation wal ka sheego hayte private sifu lere sidiyaba adjective tells something about noun or pronoun mahayne sifada waliba wal ka sheegaysa maga ama magacyaala hayti haye hege in dhigtaasi waliba fadayhiin conversation intii aan ogaada conversation waliba leeray wada sheekaysi leere ama isla sheekaysado leere ha isla sheekaysadowka iyo waliba linkasay conversation conversation ayan dhaladay sideed daqiiqood ingiriiska intee ka gale noun pronoun iyo adjective preposition inta ay
arintaasay edlin qodqodo liin baahanya conversation waliba ayaa nounu magu ficil ma ah meelaya ma ah magacyaal ma ah waliba ayaa walinka saw magu magaageeshal bee markan maga waliba jare la qobado kore maga lin qobado kore inta kasii gale wal qobado kore conversation maya conversation e grammar e knowledge e cilmiga naxwaga dareenka jeelka neebka walaagasay waliba ayin waliyaaba lin qobado kore guud ahaan maga waliba inshal bahayana wala erow abstract noun iyo concrete noun wala qobado kore iyo lin qobado korene dareenka ka dhisan sidaas dartiye conversation waliba ayaa abstract noun abstract noun gale abstract noun ka shii shal qaybsama doone abstract noun ka nafsadiisa intii una macnihii aan qaybin inta ka sii eeye waliba ka sii eeya wala ero common noun maga guudu macnihii isla sheekaysadow ay iska leh haye hege indhikaasi waliba aan gudubaani haddana abstract noun abstract nounka dadka naxwaha ka dheeraya afaran qiibiyaayan afara lin qiibiya afarta lin qiibiya waliba ayaa abstract noun of waliba leerayhin state quality action iyo kuwa kale afartaasay intay ku eeyi ficila abstract noun of actiona abstract noun of state quality actionu waayo wada sheekaysi hoob laka era wal ficil ahaan lin suubiyow markun waliba ernahe conversation noun waliba ka eya common noun waliba ka sii eya abstract noun waliba ka sii eya walanka saw abstract noun of action laakiin soomaalida qaar yaabayan hoob iyo dheegayan iyagoo leen abtiriya haraf laakiin walyaabla ma la eh hoob soomaali la shalqiibiya oo qabiileh la erow kan reer hebelu reer hebela ka sii eyey reer hebela ka sii eyey eeda anka fayleeyin yaab wal yaabe lasti inta galaas lasti wala erow adjectifu sifu waliba hata ere kore comparism adjectifaba geli kor hoolin baaxda weak waliba ayaa noun usuuna abstract noun wala erow I inta galaas I pronoun magacu yaalo personal pronounu first person asii galaas waliba kusii ataa singular waliba kasii ataa gender linkasaw wa singular ha ahaatee subjecti waliba kasii ataa gender linkasaw genderka afaru neuter gender common gender iyo wala erow masculine iyo feminine genderu inta eta I dhadhami dhawaaje anuu ana bilaamayto anna erekord madii hadalaas lan reg eh anna erekor unago anna erekor markan dhaxdhaxaadu qof walba qaadada kor waliba eraane waa common gender waayo wal magal i bilaabo ka dhahayo kor anna qof walba anna erekor dhinika waaboon dhigna personal pronoun sidii liin qiibiye first person second person iyo third person first person wala liinka saw qofka koobaad anni kow eh qof walba usii isla kow nabiyow lamba naftama hayne lan walba kow ana isdheh lan kasta adoo meela fadhida ana isdheh adi number kow eh maaha okay personal pronoun first person markan haddana first personka naftiis jamac ii keli shalleeyey shali ii jamac shalleeyey ana hoobada tara maylka jamci koro un maaha haa un wiya jamac nagalaas heganayn dhig laakiin I singularu markaas waliba ka sii arnay subjectiyo haddana ficil sameeyu ficil sameeyey intii ata waliba aragaase I went to an waliba an bahayu adi ficil ani ficil suubi went macnihii ficilkana suubi bahaw ani ficil suubiyo haaye markan ficil sameeyu ama ficil suubiyu waliba jarta iyadoo objecti objecti madi ata miya leere saas an goranen mi iyo ficilka laga suubiye iyo abuse me madi ada lata oo kale ada it ana aita ani ii dhiidi markaas object iyo lamal error kor iyo abuse I adi ficil sameeye eh anina ficil sameeye managada kor hadalka inti ficil sameeye suubi ficil ficil sameeye suubi ficil
فعل صوبي فعل كصوبي كديو اوكي went يا كين غرتي went ولي بل اري ولي كسو verb فعله فعل كانجليزي ولي بان جيب سماي transitive verb and intransitive verb فعل معنيه غدوبو و فعل غدوبان تلكو برشي او نحوغا انكسا ايدن كديرين او افراليتو ليها بردان ولي بلين ولكن كسو transitive verb ملقي بيكور لكن intransitive verb يا كيف سماين بوك دو برشي باك قران داديون وليب اللين transitive verb has no division but intransitive verb can be divided intransitive verb والقي بيكور لكن transitive verb كما كيف سماك اللين مايا تاس انو ديدن احكاان هاينا transitive verb intransitive لماد بولقي بيه وليب اللينا transitive verb can be divided An intransitive verb can be divided. Transitive verb no wal gibi koro, intransitive verb no gibi lay. Kole gibi lay. Inti usi lay waliba dilil kik eh. Waliba jara wal lay raw. Complex transitive verb. Double transitive verb. Inti ka koyen. Anna miskisub sene. Anna ma lang edin eh. Galantay mo kukor ne. Ma'anihi lugadda dada iska lay. Datki iska lay haya an sub sadey. Datka irraw ma lay. Inti kushanin yo. هذالكاس مايا لي والقي بيكرة لن ديدي كرة لما جرو دسك اللغة دلها يعني صوب سدي transitive verb والقي بيكرة intransitive verb والقي بيكرة transitive verbs intransitive verb هجنينك وين تيانك جرنا مركا وين ت أصلهان انت كوي go وكوي go انت كسيك كوي انت جلة ولي بجرا ولا رو regular verbs ي irregular verbs فعلة regular verbs توس توسن irregular verbs fiile in hoggaansamaan fiile hoggaansamo yaryin waana hang markii baasti ama la ka dhikaw baasta participial verb ed ama d la ka daraw ama la ka darsado kor linku wareeran laakin irregular verb ka sidii luqadda ka kooyti baasta jo iyo baasta perfect jo iyo present jo ama infinitive jo sidii la ka dejiya la ka hifdiye hoodan hifdiinana waxa way qalad ka badan waliba na ogaadase ereyada anka adag ama anka kakan oo khasab intiyada xifdiid hooda falaas luqadan intiyada barat si faylan barata irregular verbs ku si loo weelo nomale ilaa ilo boqol dhore deereen marka wali balna intransitive verb kan irregular verb kan naftis inta gale transitive verb galay mise intransitive hadii jumlada leen feeri transitive verb wali buuha jumlad ahaan mardi la dhisaw هذا gudubow hoob la ka dhisa hadal macnihi gudubow goom wali banagadaase irregular verb ka sii e transitive laakin asal ahaan hoob la nagada wali ba toos an galaase irregular verb intransitive verb galaas irregular verb intransitive verb intransitive verb kan naftis give badanya verbs of perception is jar wali ba jar peculiar is jar eedan badanyin marku waa model verb wali badanyin وليب لنا وانتي جو كويتي irregular verb intransitive verb verb تو وليب اتا preposition ملايو جهة المامو preposition of direction اللي انكسه ده ذي يا حكين هرتي article يا قلاس ده اما ذي ده اصل اهان وليب هدايا شرحني article كنتي وسن قيب سمو definite article يا indefinite article godobka qeyhan i godobkan qeyahanayna kan qeyahan i kan qeyahanayna yah sheegdi indefinite article waliba ka tilmaamnay intii uu sii ayay a iyo an definite article ma waliba waa hande dadan naftiye ya jamaa'i shale shale dadka barshay ma ka baraarugsan arintaas hooba dadteru de ya jamaa'na leh kelin leh ardayda ama dadka barshay ma kan hawalade kelay kan hawalade kan walaajay saxma لكن انتي انا انوالنا اينا او فضو شليدي انتي والي صحكي انشاق والي بأتا ذي اذا مدي اذا جمع كويلاسة رواقة يا معنى كشل بدلنت هو انا تصالك سي ذي مدي اذا لت جمع اساس كأت تصالهان والي بنا السياسة والجمع اه هدي اذا ترو the books بوك ده امباني تو the banis kalame kalame dhob jamaa'ayn article kana jamaa'inta nagadu article ka
دعنا وليبا لك جمعيي ذا دواقبا ذا هو شلي ايانا ذي يلينك دواقه شلي هو بأيه ذي يلينك دواقه وليبا لنا هو بشلي ايه ذي تيجر مالنك ذي بوغ بوغ ذي ستودنت أرضيك ساسو هو بجمع ايانا ذا و ذا تيجرس مالمينت ذا ستودنتس أرضيك ذا بانس قلمه ساسو كستي وليبنا إياه ديفينيت أرتيكل ميلين أري ديفينيت أرتيكل أرتيكل كوال غيهو أما والغيهو أما قضب كوال إدايو ميلين أري ولا إدايوس وليب إدايي ولا أرى تلماماسو مغا أما شيكا أرى تلماماس إني والنسلوغي إيجي يتلمامي تسالهو بحطاها قادنو ميلون وليب أرغاني تياتر ذي تياتر يكا قرن ذي تياتر مركي معنيان وليب وها أف صومالي أهان ذي داسي مركاسي أف صومالي مايكو هوبك شاين وليب نغداسي ك ين نغداسي ك ك أما ها أما غ ين نغداسي تسالي ذي تياتر تياتر ك مال إرنا التياتر تياتر مال إرنا أما مسرح ذي تياتر مسرح مال إرنا وليبا لأري ذي معنيه مال إرنا التياتر تياتر مال إرنا وليبا لأري ذي تياتر تياتر ك يالأري والليس لأجيو حضلكنا أنفير صوي آي أنا وانت وليبا أنبهي تو ذي تياتر تياتر ك يا أنبهي تياتر كاسي كو ما دي أنا كي شاقو كو أذا كساسو أما أجد أني سلأجنو ساسا ولان غيه مدي هذا لتا بوغ حقات لنكا هدي هذا ترو take a book اي take the book اسكتو مي هذا لك take a book ولي بان نغادي بوغ حقات بوغ حقاتي بوغ جنو حقاتي لكن هو ترو take the book بوغ حقات هو بان ترو بوغ سي و بوغ لنكا لندرو اي اذا اسلوك دين كستي ساسا ولانغيه انغيه تياتر وليب ايا نونو مغو ها كونكريت نونو والله قبضه كرو واي ولدسي وليب كوسي ايا كونكريت نونكا افرا لينغيبيه بيبل انيمال ثينك ها بليس ميل ميلو تياتر ميل معنيه لسم ميل كيالو مركون وليبا لنا واك نونو وليبا كسي ايا كونكريت نون وليبا كسي ايا بليس حد اللي انباه هادانا كومن نون حتى كسي ايا اراكورن ايها ارقني اي برا نونو بيرسنال برا نونو وليبا كسي ايا سنجولار وليبا كسي ايا سبجكت جنجر جنجر كومنو هاد انت كويتي هاد اصلاحان وليبا كويتي هاف اي هاسا كويتي have a has انت اندلدن verb فعلو infinitive فعل سيديس اندلديو مركاس وليبا نقلاينا ها ولا اللين كساو intransitive verb وليبا نكوسي اينا واللين كساو ها دي اللين باهدا irregular verb مرنا عاوين نقضاينا تينيسي دا غرب سيايان auxiliary اللين كساو فيرسوي مركان مركي have a has باست لك ديكاو هادو have has waliba shaqadayna have waliba jamaa la siye madi la ku reeba ay ama la ka dara ay markii la ka dara wali jamaa la siye hasna waliba la siye walwalba oo shale tusaale ahaan ay shalu ay you we they have shaqadayn markii sharciga la dhisa hadalka he she idna has shaqadayn كزني اي ارتكلو ديفينيت ارتكل ها ارغني ان ديفينيت ارتكل ها ارغني فيري ماي ات فيري ولي بي ات ادجكتيف وصفو كومباريزم ادجكتيف صفه لا اس بربر دك كرو ولي بنا كسي ايا ولينكا ساو سكيل ادجكتيف ولي بجره كومباريزم ادجكتيف كنفتيس انت لما لين شلغي بيو نحوغا لا ارو سكيل ادجكتيف ينن سكيل سكيل
gradable iyo non gradable leere gradable waliba waa kan miisaanka la saara karo scaleka ah non gradablena kan miisaanka la saara karo tusaale agaadaan markan biri intii comparism adjective ata iyo tusaalahan qaadada korna oo macnihi gradable oo miisaan la saara karo hoba ataru I'm very clever and eeda xariifan aha but laakiin he is more clever than me and usi oo xariif badan he is the most clever lankan ka xariifsan usuu firi macnihi kala sarayn jaranjaris haadni laakiin kan liinskaas gradable kan liin saari karna keo ilaa iyo caawiyo liin suubiyay waliba ha tusaale ahaan hoba atara she is beautiful iyo suurud badanta she is beautiful then she is beautiful ma la saari karo laakiin waliba lala saaray ee gradablekii la qayb ka mid a comparisimka lanqaaday waliba la erkara she is more beautiful than him than her she is the most beautiful saasu ralahada telefona bobadayhe oo muhiim ing ah hallo ah maad heshe de intaan waa adiga insha allah haddaa isoo diday internetka isoo geli un security kuma soo dirin aywa mahadsan asalaamu calaykum firdows raalahada telefon muhiim ahay ingali waana taka dambaba iska damiya si isan macnihii linka dheegna may weele cashar hoba la galow ma fayl walaan wal shay dhaan galabkan okay waliba lana good intaan dhalatay good naftiya ba comparism adjective eh good good yes ah of course thank you okay good naftiya comparism adjective scale adjective comparism adjective erfari ha adjective sifu good waliba comparism intii ata daayse good better best sasa inshal bahas sit waliba ha noun asalje waliba kasi aya common noun maga guudu concrete fidu ma fiil sit ma s i t i t hayti ma taas fiilu laakin tan sit fidhigi hata fidhiga guriya la dhikado di ha aragni article waliba ka ata indefinite article play ciyaaru grammar ahaan waliba galaase verb waliba regular verb was waliba ha verb intransitive verb auxiliary galaase hadii liin baahdo waliba galaase verb to be wa linka saw walibana asal ahaanka koytay be oo la qaybiyow am is are markii is past la ka dhikona was anagadaas iyo amba very ha aragni comparism adjective interesting waliba sifu adjective I ha aragni pronoun personal pronoun singular subject ka si ata gender ja common did waliba kokoytay asal ahaan do iyo dasa kokoytay waa verb waliba ka si ata irregular verb walaalin ka saw hoolin baahda auxiliary nagadaas not adverb walibana ka si ata sentence adverb wala raw enjoy waliba verb waliba kasi ata walin kasaw regular verb fiil toosmo it pronoun walibana kasi ata ma arkayse personal pronoun waliba kasi ata third person qof saddexaadu walibana kasi ata neuter gender walin kasaw walibana kasi ata subject walibana mar madonnagadaas object subject object iyo iska ah marna fiilka ka dhiga marna fiilku wala kiride fiira gaare it dad badan oo luqadda ingiriiska erri uni eed aan ka takhasusni waliba aaminsanyina ardaydana baraayana aani runta sheegay intii italing isticmaalo korna bini aadamka taasi waliba lanaha macalimiinta say ka qaldameen ardayay haddii la siin qaladay isiigna karaa lahaada waliba lana it dadna walan isticmaalo kora
xayawaanna waa la isticmaali karo shay waa la isticmaali karo waldiidowna male walwalbana axkaanta mar iyo kutusaas axkaantana la kashal bixe it dadka wali banka sign until ling isticmaalo shaleedii inta badan it salaahan it's a ban dalongo it's a book iyo lamide laakiin markii it ling isticmaalo xayawaan xayawaanka wali ba leereeyeen impersonal pronoun iyo leere fiirsay magacyaalka ling kasoo impersonal naxwaga ling kasoo eta markii ling isticmaalo bani aadamkana una sheegane wali ba ling kasay naxwo ling kasoo anticipatory pronoun imbonato an anticipatory pronoun leere lankii hore haan barana dhaga furay hata mailing isticmaale impersonal pronoun wali ba leeray is it used for people animals things impersonal pronoun place impersonal pronoun waa madi wali ba eta madi it ling isticmaalo xayawaanadka sheeyalka i meelo oo shalada ah anticipatory pronoun is it used for people waa madi dadka ling isticmaalo it yelling isticmaale anticipatory pronoun naxwo diidowna ma leh araga doona hoobi ilaahay erna soomaalidu waliba kama magmagadaase ama reegay waliba kama magmagadaase beenlow lan dhimidi ilan dheer iyo markaata kuwaldhe waliba ilaahay ka rajeeyay ma doon dheereyna anti wala ana sheego warka ana sheego buugun in markaata furmay weli buugun anuma ha qorna walka se LG Alexander dadka ingiriiska ha qoradan luqada iska leh taaso unun hata bardo hayna markan iyadoo bani aadan la isticmaalo inuu hoo ana been sheego hayno buugba markaata fura hoo aan run sheego hayna ifurada ilaahay ka soko iyo aan baahanna ilaahay ka rajeeyay higan gudub ee article ha aragne definite article yanga wali beeta adjective comparison adjective scale gradable man waliba grammar kalin kaso noun waliba kasi ayaa common noun waayo lankaste oo magal ee man nagada kor harti lankaste leere kor ana harti nagada kor us harti nagada kor harti lan walbu maga guudu ma ee maga gaare man waa common noun maga guudu waliba kusi ayaa naxwo linkaso concrete wal qobada kor waliba kasi ayaa naxwo linkaso gender linkaso masculine gender labu dhadigna me pronoun an ya ki hirti an waliba linkasay wala erow conjunction ka waliba filay conjunction ka xariiriyu wala xariiriye markan an waa conjunction asal ahaan meeli ka koyti conjunction ka isugu afaran qaybsame waliba jare correlative iyo subordinating iyo coordinating badanyi kasay markan waliba lana an xariiriyaga usaye conjunction ka linka saw coordinating conjunction isu i or i an i or i walaaga sayba iska meelowa galaayan oo macnihi iska grammarko ya nagadaayan walwalba hiriiriyana ingiriis kooliba in iskooyana conjunction in isku kooyan marmarna phrasal macnihi daba galaayan waliba lana article definite article yangi ha aragne adjective comparison adjective women noun common noun concrete noun kata waliba kasi ata masculine feminine gender war waliba ha asal ahaan ara ka koyti ama verb to be verb waliba kasi ata irregular verb marna auxiliary sitting waliba verb irregular verb infinitive behind eragasi waliba ha preposition meelayu ha macnihi preposition of neighboring point preposition of neighboring point dadka birji iraayan laakiin preposition inti eeta ya isla garani me pronoun personal pronoun singular objective common gender they pronoun personal pronoun third person plural subject to gender jana common gender war ha aragne waa verb waa intransitive verb regular auxiliary meeli falaas adajay talking verb waa regular verb loudly adjective adverb sorry
adverb or adverb of manner. I, pronoun, personal pronoun, singular, subject, common, gender, got, go, get, yakakoiti, volibola, rehe, verb, irregular verb, intransitive, very, adjective, comparison, angry, adjective, attributive, I, pronoun, personal pronoun, singular, subject, common, gender, could, voliba kakoiti, can, yakakoiti, peculiar, ama, walalinka, so, verbs, model verbs, not sentence you, adverb sentence you, here, verb, irregular verb, walibana kusi eya walalinka so, intransitive, the article, definite article, actress, noun, common noun, concrete, gender, jana, walibuahon, common gender, I, pronoun, personal pronoun, subject, object, turn it around, wa, ani turn, verb, regular verb, transitive, intransitive, round, compound preposition, markas, turn around, I'm a neighboring, I, haragni, wa personal pronoun, singular, subject, oliba kasi, comment, look, looked, look, koi, e did, mani, basta, ang, kadarsanti, verb, wa regular verb, at, preposition, preposition of, place dadka qaar ka tilmaan laakiin hadda preposition of wali balanaha prepositionada wala rahaw ficilada de ha aragne definite article man common noun common noun wali bana kasi aya concrete wali bana kasi aya masculine gender an ha aragne conjunction de ha aragne wa definite article women ha aragne wa noun common noun walibana kusi ata walalinka saw concrete noun walibana kusi ata masculine feminine gender angrily sifama eh hata adverb fiil kaabu walibana erakorne adverb of manner they wa pronoun ha aragni personal pronoun third person wa plural walibana kusi ata subject walibana kusi ata walalinka saw common gender wa iyo jamac ikle rigidu bilaambanaagada koran did ha aragni waliba ku koyta do iyo das irregular verb not waliba ha sentence ya aragni waliba erfarna adverb sentence adverb be verb irregular verb any adjective sifu sifada lama macni sorry any adjective sifu waliba jare indefinite adjective iyo indefinite pronoun haddii any of israhan markaas waliba nagadaase indefinite pronoun nagadaas macnihi tiran cayamanayna laakiin hata sifu toosa walan sheego hayd waliba waha indefinite adjective attention pronoun abstract noun waliba erfaray noun erfaray pronoun meh noun abstract noun action howna ernana wal dambeen in kakoyaw male in preposition preposition of time nagadas preposition of place nagadas de walib waha wala linka saw ma arkise definite article wa aragne end verb fi'ilu regular verb ed ya qaadade marke past la kadhika u past participle ba I pronoun waliba ku si eta personal pronoun singular subject ya ku si eta common gender could ha aragne kana kakoiti waliba linka say peculiar verb not ha aragni adverb sentence adverb peer verb irregular verb it pronoun angaado anticipatory impersonal meeli adafadaas third person de singular de subject de object de wal ko diidi kor ma jara laakiin gender je malka murunsan gender je neuter gender I waliba lana personal pronoun ha aragni tanit tan verb regular verb ed ya qaadate hata tan ed la ka dari past ya nagati tan around compound preposition again markii israhan again madokala adverb I ha aragni pronoun personal singular subject common gender kanti may et kanti cannot lenis sheenay la gaabiyo markan waliba ere korne cannot hobl hagaabiyay kaanta la ka dhigi kaan waliba haytay peculiar verb maaha
اوكي انترانسيتيف كاس ايتما نضنا اد فيب هايتي ما ها ها هتا وليبا اود بدن فيب هانا اود بدن فيبو انترانسيتيف هير فيبو ايرغولار فيبو اي ارتيكلو وورد وليبا لينك سايهم اريو كومن نانو ما بيجودو اريو والقبضو كوري مايا ابستراكتيا غالي مركاس هاي علمو اللميد اي اي ها ارغني personal pronoun singular subject common gender set waliba ka koytay say past iyo hata waliba waa irregular verb intransitive verb ana gale angrily ha aragne wa adverb adverb of manner wala linka saw it is taas walha gaabi it is la gaabi yu eti lahanshada hayti possessive ama genitive case hayti ma eh iska jar markan waliba lana it personal pronoun meel ka koob hood falaas er ركورتو ثاد بيرسون كسيئت وليبا ركورت ها سينغولارو ركورت سبجكت اوبجكت ركورت لا بس لكن قاب ها قاب كاتلين استعمالها هي ما اركس وليبا اتها اس ان بيرسونالو است فيب تو بيو ايريجولار فيب هدلين باهد اوكسيلري هدلين باهد انترانسيتيف هدلين باهدون وليبا بقت هولين باهدان وليب اكزولي هولين باهدان فيب تو بي نون نن نن اوف انديفينيت برونون بقرا كورنا يور ادجكتيف وصفو بوسيسيف ادجكتيف صفه لهان شو بيزنس نون ابستراكت كومنو دي ها ارغني وليب اتا بيرسونال ديفينيت برونون يانغي ادجكتيف وليب كوسي ايا كمباريزم ادجكتيف تذكر شيءنا ولي بقرا كورانا مرض مضمضه ولي بقرا انا اتريبيوتيف ادجكتيف هتا ايه مان نون ها ارغني بيرس ولي بو ها كومن نون ولي بو كسي ايا كونكريت هولين باهدا ولي بنا كسي ايا جندر لينك سو ماسكولين جندر سيت ولي بقتا سيك كويتي ايريجولار فيرب ميلك كوب ريودلي ادجكتيف ادفيرب ولبنا كسي اياه adverb of manner this pronoun حدي لكن سيد pronoun مرنا دسمد ولبا كنغا ذكر adjective لكن سكست هاتو this hurt demonstrative انتي اتمال اسكاي سيد demonstrative كان مرنا دسما ولبا كنغا ذي سيفو مرنا ولبا كنغا ذي pronoun اسكاس كدوب this هاتو ولبا قاب كأوس انتسي اياه demonstrative pronoun is the verb to be a article indefinite article kasiita private adjective conversation noun common noun kasiita abstract noun action haye hal eray ama hal harf ana kinka i'rabna jare wa maya saas hoob adan nahwaga lakin baro barata luqada ingiriiska isku dhaafa luqada kala ma ka reebayaan ana taasa keen balan qaade hege gudubnaa markan comprehension wali baa fahanku prices gaabnaanshu and composition alifawku ama afyaalka madi usul alifaw wala alifi mal era composition to wala gaada alifasu alifada ujeedada ka dambayto lindan lay wali ata wali ba lafado haye meelum anti ad walka alift هذا النفطتي ذا ألفات صوبيض سؤالكم انتي هذا ألف تلقوا فضيه comprehension معنى جاولي بأتها فهمه prices قابه ان يو composition ألفاته comprehension prices فهم قابه ان composition اي ألفو اني والفهمته والفهمه قابه هذا صوبيض لقوا فضيه answer كجواب لكيري this question is سؤالكم كجواب in not more than ولن كبضنا يعني 55 words كنتم إشان إري ولكن كبدنا ان ادلي كجواب في رغاره حتى بود ديغايت قالن هغادوي بوغن هغادوي او ولا كغورو كورو ورقد بنان له ولي بلين باهنيا حرف ميلن كقرن اما سؤالو ميلن كقرن مركي لك جواب شرعه بوغا ولي بلي لكن كباهنيا انتي ادا سؤالو مدي ادا كجوابت تريد اريدا اري ارتو مي اي دبا اري حرف ان شلكسان ددن كسانجر انني لا يابني
eray waliba la eray harfo iniskooya la eray harfo iniskooya eray suubiye ha harf may ay horta harfo waliba waa haa tusaale hoob aad taru a b c d e f g h i j k l m n p q r s t u v w x y z han harfu a harfu b harfu c harfu d harfu e harfu saasay hoob leen dhiku harfu harf harfu eray may ay harfo iniskooyen iyo waliba suubiyayana eray erayo iniskooyen waliba suubiyayana jumlad ama jumladi suubiyayan saas inshal iniskoorna tusaale hata waliba haqaadadane hoob adataru weer oo kale hoob adataru weer intee waa macnaa jamaa weer hoob adataru harafa mise erayu dada waliba aan fahansanyin intee haraf ay maya weer waliba waa erayu hal erayu hal erayu hi hoob adataru hal eray isuuna weer iyo hi meega eray hoob lakar lama erayu waa leeta laakiin meega harafka koobanyin weer shaleediya wali ka koobana w harafu kow h harafu lama e harafu sid weer harafu afar e shan harafu macnihii eraykun weer eh weliba ka koobanya shan haraf haraf saas ingoray erayna saas ingoray markan weliba aan la jeedne markii aad jawaabo qoraasa oo ka shaqayta konton iyo shan eray iyo la kafada inti nagadan oo aad antiryaasada erayo weer kow did lama des ama di sed writer afar go shan laakiin fiiro gaare articleka wala linka saw haddii the eta iyo haddii e eta iyo haddii an oo iyo anta iyooda ee haddii iyo eyin mal an hisaabo harafaan waliba lin hisaabay eray han hisaabto wal hal gooni gooni lin e hooba meelaha galla eeda hal habbo ahaana lin hisaabe deeda saas isa silamid eh anta oo e n articleka eh sidaas isa lamid eh anta oo hariiryaaga eh sidaas isa lamid eh okay madilli ka jawaabo su'aalagun su'aalo hata lambara leeyin jawaab kasta lambara siyay anna aniina maya ada lambar ma siyaasa waayo hoo aada lambar siisa siida meelin maa ka bahaasa wala erow alifaad ii curin wala erow maa ka bahaasa waliba lafadaaya meelun sida buugga ngoranyaxta baseejka qoraal lamid eh su'aalagun jawaabtiyo inti nagato lafadeh oo hoob aada ka jawaabt tusaale ahaan where did the writer go last week markii aada ka jawaabas jawaabta aada qortu adoo lambar in suubina jawaabta lamaad did the enemy did he enjoy the play or not lambar cusub aan siine joogsi aada taru su'aali koowaad jawaabtii ka daba qobad iskada daba qobad jawaabo markaas ka bacdije waliba hakiin baheeyo jawaab curin e oo sida buugga an qoranya ee casharka koowaad oo baseejka ee private conversation isu qoranya oo kala hakin bee oo lambar aan lahayna oo curin ee wala akhriyo oo fahan gaaban eh hakin ka bahe meele sheeke eh iyo hakin ka baas taase limbaan markii saas adan ka shaqayto sheekadaasaas hakin ka batoona waliba la koofaday ini ada hal antiriida erayada afar beer daraayo korta laakiin afar walka badan inti la beer daraayo mal ogol tusaale ahaan meelun konton ishan eray kasheenga la keeday jawaabta hooba ada sheentu konton ikow eray walqaadada kor konton isedda eray walqaadada kor konton iafar eray walqaadada kor konton ishan eray walqaadada kor laakiin konton ili eray ini nagadan malfado konton eray intii nagadanna malfado konton ikow ini ku hooseeya malfado gartay buugun buug iska dheeli tirano hisaabsanyin erayadiis walaashay dhon macnihii waa automatic wal hisaabsano sababtas lin weli ma eeta ardayga weliba linbahanya maalinka markii sida uu ilanka sharaxa intii ardayga eedanka ka faa'iidaysada luuqada sifaylan barda ujeedada taasu hididna macnihii kuweeldaba weliba lanaa
answer ka jawaab this question su'aal ugu ka jawaab in not more than walan ka badan in 55 words konton isha eray ogow iskoole inta badan su'aal ugu maalanka ardayta edmi min iska dhibow message kun kor private conversation lay inta badan la akriye usugo birjeba la leeyo baasa gooni la ka akriye laakiin unna hata su'aal ugu cadashayda markii dhiya maadaama uu isla roognaho isla roogo fanageega su'aal ugu markii aan adakeen dira anagoo ishorteegagna afka ka dhawa ka erafada intii aad buuganka ka jawaabna markii afka adag ka erto hoo aad galab doonkii la saafadi hoo aad saadoonkii hambal yeey fadi laakiin maadaama uu isla roogna ami ka shaqeeye waana iskaalmaysadaan may ingiriiska maka magmaagane many hands make a light work farto shireediya folma dhigaas ma hayne ama galna wada jara walka qobadaayan ama ilka wada jara walka gooyan ma hayne iskaalmaysadaan markan lang lang ka dhang ma jara wali balanna where inte did the writer lang ka qoraaga eh oo buugan qoray go usambahay ilaan usii sheekadii awl ha qoray asharka where did he inte us writer qoraaga where did the writer inte qoraagu go ambahi last week todobaadkii la dhaaf inte ambahi where did the writer go last week inte ambahi lanka qoraaga ee todobaadkii la dhaaf wali balena the writer qoraaga ama lanka qoraaga ee went to wali ba ambahi the theater tiyaatarka iyo ambahi ama masraxa ambahi last week todobaadka la dhaafay joogsi iyo siyaas adoo lambaransiin joogsi markii jawaabta saas aan sidoo wargadaadka qorta su'aalaha lamaad mail kaari lama did he us enjoy karaahaysaday the play iyarta karaahaysaday or not mise ma karaahaysan did he enjoy us karaahaysaday the play iyarta karaahaysaday or not mise ma karaahaysan jawaabta may nagadaas he usa did not enjoy yes in no my ogol markaa ka jawaabo su'aal ugu may weeli iyo yes in no hob la ogolaada yes jawaab dhameystiran dadmay noona jawaab dhameystiran lankasta oo macnihi loogud baradaw ama su'aal la weydiyo ho usa yes lay hadalka kooba ama no lay ka kooba hadalkii dhameystiranna aan erna sida qofka macnihi hadalka barde waa maya yes you know waa mamnuuc mamnuuca ka ata buugun jawaabaji waliba lata he us did not enjoy why hadal buho la koofado hay garoy inin aragdo inta la ka dhibahay markaas adi dankin ata he us did not enjoy makaraahaysan the play yarta makaraahaysan hadalkii hore ka daba qobadaas lamba he us did not enjoy makaraahaysan the play ciyaarta he did not enjoy the play said who ke was sitting fiddi ay fiddi behind him us gadaalis ay fiddi lankaasay qoraaga who was sitting behind him reechay ay fiddi waliba lana a young man lanko yar and a young woman iyo lanto yar imse kol hoban dhigna af mayka habarto yar iyo hartago yar war sitting iyo fadhi behind him usu gadaalis a young man and a young woman were sitting behind him jawaabtu taasu lambar afar war they iyo my iyo talking iyo my walin hada my iyo walin hadalayna lowly iyo my koran hadalayna were they talking loudly iyo my were they iyo talking may in hadalayna loudly koran hadalayna or wa habatiya hartigeed yaray or imbonayto were they talking quietly imbonayto si hoos oo degan hadalayeen iyo kor iyan hadalayna mise hoosan hadalayeen tartiibto sheegay way kama ma hadasir reegayta mike wali kama ma hadase ee hadal hamiinad hoosu ha hadal hamiinad inta galnyaaga dhaafeen mal hadalaw hoosan leen dhikekiyan
لكن هانتما كدرتود ولي بلنا دي يو هبر تاسي هرتغاس وار توكين ولي بان هذا لاينا لاود لسي كر اوان هذا لاين كمار الناس مدي الساسن كتوابت انتيا دارفا دي they were not talking quietly يومين هذا لانا سي هوس اه they were talking loudly سي كرين هذا لاين هدي اذا فلاس هذا الكداري سي دكور لكن هو بعض مدد ترو they were talking loudly يو سي كرين هذا لاين هو بعض ترو ميلو ولي باك اد اما كموغة تي انتي يو هوس اني هذا لان ملان باهم واي تنكالا شان كوت اوودي ابودان لهاي the writer qoraaga here intii uu deega the actress jilayalka intii uu deega awoodan lahayn ornot mise awood min lahayn could the writer lanka qoraaga eh here deegi koray the actress dadka macnihi riwaayada jilay ama jilayalka deegi koray ornot mise ma deegi korna waliba jawaabtay ata the writer qoraaga could not hear ma deegi korna the actress jilayalka maaba ma deegi korna us the actress could not hear the writer could not hear the actress. Lamberly. Did he us turn round us my works today? Rather day or not misam den. Works day misam works in us. He is us turned round works day. Rather day he turned round. Lamber todoba. What did he say us my erri? What did he say, Usamayeri? I can't hear a word. War an walumadeg koroi. Dumadeg koroi. He said angrily. Ya si. Henagli ama drifling eri. I can't hear a word. He said angrily. Lambar siet. Did the young man lankiyarai? اما هرتجيرا يساي ماي ماي اسماي اري the play the deal ام عيارته is not interesting he is malaw اري or امبونيتو did he say اسماي اري this is a private conversation كان ودا شيكايسي قاسا و اري ما اري the young man لانكيراي said waliba aray riyudli inta dar hoofadaas simada ka kinle waliban aray this is a private conversation kan wada sheekaysi daas ee uu kan wada hadal daas ee uu the young man said riyudli this is a private conversation su'aalaga ka jawaabni harfooga tirsoy kontong ishan hoobka yaraadan oo kontong iko ama kontong isidda nagada waayaan oo kontong iko bu koos maran ama kontong ishan ka badadan kad nagoy tirada wal tirtir key structures furyaalka dhismayaalka key structures furyaalka dhismayaalka word order gaabka ereyga in kaaso ka jira simple statements wala linka saw jumlado simple statement nahwa ahaanna la yiraahdo simple sentence waliba nala barahaye jumlad marka la dhisaw meeli iyo ka bilaawdaas asal ahaanba sida ada jumlad aan dhisi karto baa laga barahay A statement jumlada la kaari tells us unnin sheegas about something jumlada walnin sheegas yalla barade a statement jumlad tells us taasor sheegas about something wal sheegas walnin sheegas all the sentences dhammaantii jumlado in the passage gormeeda ka jara are statements كلجو اكبر سيديالو ها اكبر ودان ها نين ورماين ور وديالو ورها ودان والمنا ورسداين والمديدين ور لها ودان ساسو all the sentences دمانتيو جملدو in the passage غرمدا كجرت اما غرمدا كجران are statements ها نو ورها ودان each of توكستو كمد اه these statements اكبر اغون توكستو كمد اه contains waliba ka koobanta one idea hal fikrada ka koobanta macni to kasta kamid eh akhbaaruhu nahliin wada contains waliba ka koobanta one idea fikrada ka koobanta
Each sentence, each statement, جملت كستنا tells us about وليبا والدين كشاغس one thing, هل شيء نين شاغس هل شيء والدين كشاغس جملت كست. A statement جملت that tells us تاسو ان نين شاغس about one thing, جملت ان هل شيء والدين كشاغس is وليبا لين كسي a simple statement. جملت لين كساو نحوجه simple statement اما simple sentence اما اخبار تفضل يلين كسي. هدي اذا ارق طول كاري انجريسك جملة هل شيء معنيه هدي اذا ارقت انجريسك اما هذلك بعد اذا ارقت جملة هو بعد ارقت تاسو هل شيء نين شاقس او هل شيء والكو بادن نين شاقن ولي برلين كسي simple statement او معناه ايه اخبار تفضل اما نحوغ اللين كساو simple sentence. B. The order qaabka of the words erayada in statement ee jumladda ka jar is very important. It is muhiim. The order qaabka of the words qaabka erayo in statement oo jumlad akhbaarta ka jar ama jumlad ka jarta is very important. Look fiiriya la kari. Look at fiiri. These two statements lamaadan jumladood bal fiiri. They iyo both lamaadiyooba contain waliba ka kooban yihiin in the same words isla erayogiya ka kooban yihiin. Dhisma ahaan markii aad fiirida macnihii isla erayadiya macnihii ka dhisan yihiin, but laakiin they do not mean the same thing. Laakiin iska macno ma ah macnihii hal macno miin jeedan to kasta macno gooni ee wada si kale walaan macnayaas, laakiinse dhisma ahaan lamaada jumladood eray saa'ida ma ka jara erayoodo la iska eyin. The policeman lanka booliiska ah arrested waliba hiray the thief tuugiya hiri. Booliiskiya habahi tuuga qobadi hiri. The thief tuugina arrested waliba hiray the policeman lanka booliiska haya hiri. The thief nanki tuuga hayna arrested waliba hiray the policeman lanki booliiska haya hiri. Meeluhu waliba araga hayne lan booliis ee iya tuug haqoobaday macnihi tuugiya li hiri booliiskiya hiri. Tan lamaadna waliba araga hayne tuugiya wal hiri oo booliiskii lanki booliiska haya li hiri. Fiirsoy lamaadan jumladood tu kasta hal cad baaran nin sheegas ama hal war bihingana siyaas ama hal shay oo linka sheego hayd walibana linka say simple statement. Intaas waliba kin si dheera tu kasta macnaasha goonu macnaasha goonu laakiin dhisma ahaanna dhismadiya iska mid ah. Simple statement jumladda linka saw can have waliba weeldada korte six parts liqii wada weeldada korte la kari, but laakiin it does not always have so many. Lakin it does not always anta badan have so many. It does not always had igor ama mar walba have muwalda so many wal anta ka badan. Jumlaha bad aragta sidi saaranga kaas. Jumlaha bad dhista fadaasa sidi saaran iyaka kaas. Reegay meeka ma eertay sidi alaam nabu sidi alaam shaydaangu sidina anna makiin ka darna kiyan saasa tari reegay. Macnihi hadalka sidi indiya maha ha jumlada ingiriiska markii aad dhisaasa sidi saaran maabma ka badadaas hadalba intaasa ka dhisa meela gaari ingiriiska hooba anna kanagada reegay ta hadal jawliba haye sidi alaam nabu sidi alaam shaydaangu sidina makiin ka darna waliba eray ku waliba arayhin fana alaama nabu weeri darbaan alaama shaydaangu wal koofu weelana makiinka darna kasay waliba eray hatana salad alaama nabu salad tan sujuuda ka bilaawadaaso sadan dareerto bideer alaama shaydaangu bideer waliba waha tan macnihi kugdilay galaasu wal koofu weelana makiinka darneeri koofu wal weelni militariga sidii koofu san wada macnihii kulaylka bideerta saaska gelidina ana makiinka darnee weeri
waliba eray dhowd alaam nabu eray baras alaam shaydaano isnadaamis namakeen ka darnay weeray isnadaamis oo la hoogati okay di anamake marka sidde jumlada ingiriiska waliba ka dhismaase sidde kor saaran sidde muhiim ah sidde haraas saas angoray waliba lana a simple statement jumlada linkasow can have waliba weeldada korte la kareey six parts ligibod but lakin it does not always iyo mar walba have so many macnihii intaa ka badan ma leh study baray ayaa la kaeriy the order qaabka of the words qaabka ereyo baroy in the columnis qaabka ereyo baroy ereyadaasoo in the columnis ama columnis on page 14 oo ka jara jarta boga tumay afaraad boghanin dareera ama warqada dhinije kala iyo waliba ka araga doonne jiitin qaab jiitin ama sidi jarood ahaan ama sanduuq iyo araga doon baroy ayaa la keeray study baroy the order qaabka baroy of the words ereyo in columnis on page 14 kolomka ama jiitimo ama sanduuqe boga tumay afaraad baroy ka baroy noyd ogow waa la keeray oo ogsoonow ha ogaaw that column 6 intii waliba ogaadase ini sanduuq lihaad ama jiitinta lihaad meelo ka astaysanta ama ka alaamaystanta oo weyn ku qoran oo calaama su-aalkana saaran intii weyntas can be nagada korta at the beginning bilowka or mbonato at the end dhammaadka nagada korta of a statement jumlad macnihii weyn waliba an teeginta waqtiga eed in isla goranay when sidiiyaba waliba waha adverb of manner of question way macnihii adverb of manner su'aalu oo waqti ka koes walibana anteeginta markaas waqtiga walibana meelunli barahaya sidadban maalinka lafaday ardayga intii su-aan saara waqtiga ingiriiska horna jumladiis horna walde ka kora gadaalna walde ka kora saasa meelunka barani laakiin dhata malgelii karo saasa arago hayna waliba leya noyd fiira gaara in weeldho ee la keeray that column 6 intii macnihii sanduuqa lihaad oo weyn ka qoran intii weyntas waqti an teeganta can be islamarkaana waqtiga usu nagada koro at the beginning bilowka or imbonato nagada koro and the end dhammaadka of a statement jumlada dhammaad yana nagada koro bilow yana nagada koro waqtiga ingiriiska marka aad jumlad dhisaas ilan hadda jumlad dhisowkiya bilaawo ahayn exercises waliba nana leya layli markan rule hariga la keeray seven columnis todoba jiitimood harharig on todobaadas jiitimood waliba ka kor harigase double sheet double waliba waha wing sheet edu ama go-han of paper warqad macnaasha haddii laisku gowdo waliba waha double sheet of paper waraag ed oo weyn ama billeering qorshee todoba jiitimood ka kor suubiya la kaeri ama ka suubi rule hariiga la kaeri beeralayta madii lanka beertis diido intii la dhah mara may suubii jaray ya may suubii jaray yeembadiisaha qaadaday meeli lahak galow ooto yara dhike ooto markii dhike beertis meeli lahaka gala jari lah marow ooodiyo waliba kajijiidaysade xarijamood oo usaleysade isim allakii dhaaryay beertay dhatay ahaan martoy saas mayne meelun jiitinta ka fahamsay markan jiitinta sida ada warqada boje markii lahagadii hata ada ka araga doonta haatow waraag weyn oo ed
انتها قادت تضبه هريجن ساس عمل صوبية لكاري إلي انتها كصوبية ورقاتة ما دي عدد كصوبية ده at the top قيبت كرة of each column جيتن كست قيبتية كرة right كرة لكاري the number is تريال كرة and the word is يأريو كرة given in the table أو جرت أما شهادة لكيسي كوبي أوت من غوري لكاري كوبي كره كوبي ما ناشي مي كوبي قلب كمبيوتر ده لي أرجعس أنت كوي أصل جاي من غوري سو كوبي أوت أرو من غوري the rest entirety of the passage ورمضة entirety غوري but ديجا لكاري the word is periodic of each statement جملة كست إريو ولي باندكاسي in the correct column ولي باندكاسي column كا أما جرتو ولي أما صندوق ولي باندكاسي ميلس هذا in the way حبكي shown in the table أولا كين كتوسي جرتو هكي دي مركن ميلون ميكا أرغا هين هذا لمبرلي أرغني أو وين هذا لمبرلي قدال فيري ليا اندم بويت ليا نان هرويت ميلون ولي باكين كبهاس شرحاد انا معني مالن كلي كباهني ولي بيتا وين انتي مركاسي انتيج انت وقتك فيري وين انت نمبر كو هوستي ماي كارغايت لاست ويك مات ستمانكي اما تضباطك لا دافي ما تضباطك لا دافي ما تضباط ما اي وقت ما ها اوكي مركن وين هدي هرن لكن ديكي غدالن لكن ديكي لماذا باستعمال ما اه هو هذا فداسونا هرد دكذاس وقت جواي جملة هو هذا فلاسون جذالة دكذاس فرد فرتاس فرتي هذا فلاسو معنيه دكذاس ساس انقرنن لامبركو واتنا ميلن تال لامبركو ولي با كقرنة who which what who أم معناش أت فعل سمية أما فعل صوبي جملة هذا الكمركلة صوبياو ولي با كهي ولا أرو فعل صوبي شرح هذا بقى نكنجد oo gaab ahaan ba ka fahamsi hatta una hatta reer degaleena eedi idan harbiyeena markan waliba qofku wal ka fahamsiyay marxalada markaasi isu ka jara tusaale hoob una qaadana dadku birshay banooni eedan dheeleeyaan dhalinyarada ama jeeliyin dadku waa degalamaayaan guri haysadaan waliba wal iska fahamsiyaan geeka gurigi ii banoonigi wal iska fahamsiyaan هو بعد غورها قادته غورغا ادغو فداس انتي ادا تبيله توغت اوكي شيش برات غورغا طبعا حبدا كجرت مركي اد شيش سو بيد فداس صح ما مركي اد حبدا اد رداسو اد فعل سو بيئته فعل بسو بيو هايت فعل كاد سو بيئته مات حبدا ردا هايت غورغا قبستي حبدا ردا هايت حبدي ما أتى حبدي فعله فعل كاسنا أنت كقوي أدي صوبيا هيت إلى أدي رد هيت ميل حبدي يا كنياسنا فعل لك صوبيه جواب مهنا جاسو فعل كي تبين لقي ولك ردو هاي ولك دوا هاي ساس ترتية هذا الكنا مركز جملة هذا الساسة فعل صوبي فعل إف فعل لك صوبية يا اللي هان كلنا ولا كصور ضيو لكن نقشة ده يقول لك قرهيو مركون وليبا لنا اي مداسي وليبا انتاج انت هو يا اي والصوبيو هايو اي فعل صوبيا نقداس وانتي ما انتاج انت فعل دي اما فعلو اكشنا انتاج انت فعل كيو وليلا صوبيا ايو اسلا قراني very good seat ولي بل ارهين ميلي معنيه هذا الصور دو يو كقود من قدالة انس كشرحان to the theater او وير انتيجن هاون قدالة كشرح دون to the theater او معنيه theater او انتيجن ميلي فعل كدياي انا باهي تري انا ما يسوبي فعل سوبي فعل كيوا باحي تانا سوبي باهي انا فعل سوبي اها باوكي انا باي فعلو
ficilkay inta kasoobi bahawkay inta kadhay inta seedi tiyatar seedi baha tiyatarkaasi markaas waliba ayaa ficil kasoobiyo walaagan kalana walka qurhiye markii su'aal kooyan yel ka jawaabe haddana ka fahamsiye haddaad tusaalaha qaadana jumladun waliba lana jumlad kala baa tusaalahan qaadana waliba lana ay anna eight waliba aamay meat saw aamay ama hilib aamay hadalkaas hadal dhan ay anu anna may aha ficil suubi aha inta ficil suubi may idaaye waliba idaayay wala aami ficil aamow ee suubi afkay ilkoogee dhagaageen waliba leeyah ay anna eight waliba aamay meet saw aami ay aniga subject aha eight waliba aha ficil ficilkiyu meet may ay ficil ka suubiyu wal hilib sokiyu ama hilibki wal aami ficil la ka suubi sadiidun eray jumlad buuxdu oo iska filan anna saw aami hadal buhu hoo adatara anna waliba aamayso hoo baadatara hadalkaas dhamaystirin ay eight meet laakiin su'aalaha kooyi karan su'aalaha kooyi karan waliba ataa waliba la ka erkore haddii adatara ay eight meet saw aami hoo baadatara how sidee where sidee did you eat ada an aunty meet so sidee an aunty sifun an aunty sifaylan aunty jawaabe la koofade fiiri hadalkii dheerad oo haya markan hoba atara I ate meat so ami wala kera how did you waliba habaa kore su'aale how where did you eat meat where did you eat meat al kera kore so kante ka aunty so aunty sah inte ka aunty jawaabta fiiri I anna ate ami meat saw aami in the kitchen kushiinka ka aami ama jikooda ka aami kushiin of talyaaniya af soomaaliga jiku jikooda dhartiya oo ka aami ha waliba haddana la ka eri kore ada soka jikada ka aanti ma aha how did you eat the meat in the kitchen in the kitchen sidee ada jikooda sidee aada sokanka aanti jikooda dhatiye sidee hadana su'aal kale kooyta hadalkii wal suuradeeye jawaab intii aada dhiibtu sifaylaanka aamisihun waliba lana I ate an aami meat sowa aami in the kitchen jikooda dhatiye ka aami oo waliba sokanka aamay gridly si sidoo dhuuninimo leenka aami bob e ha hunguruweynan leh yanka aami haye markaas haddana waliba la ka eri kore when eme did you eat ada ka aanti meat soka eme ada anka aanti in the kitchen jikooda dhatiya eme ada anka aanti gridly si sida dhuuninimo leh si hunguruweynan leh jawaabta waliba nagadaase yesterday shalay I ate an waliba aamay meat soki ama so walibanka aamay in the kitchen jikooda dhatiye gridly sidoo hunguruweynan leh haddii aad fadaasano waqtiga gadaala marii korto waliba eri korte I ate the meat in the kitchen gridly yesterday horta hadalka intaasu markaas how madi iyo koyta sidii aada ficilkan soo bediya la koofade where haddii iyo koytinta meel aada ficilka soo bedi when waqtiga aada soo bedi taasan in tilmaamayo b you will use aada isticmaala doonta la gaari the seven columnist todobaada jar meelun todoba jar ya taale lilley todobaadun jar isticmaali doonta la kaari ha tiryaane ko ko walama sadi afar
كو لما سدي أفر شن لي تضب تضب جرو يول يوس هذا استعمال دون تلكاري هذا لك معنيه لي سدي سدكور صارمو كان تضب هذا أنت كوي كان تضب هذا ليبك كوي وينو وين أو مرنا جدال هذا دكذا كرت مرنا هر دكذا كرت لما دين لكين دكين دنيك فلاس كو استعمال الكاري هو هل وين إسكتور جهتا أما إسكجن لليو هذا لك سد آدية أو أه سبجكتي action iyo object iyo sadiidun kale oo iyona suuradooyan marka la kareebo ee maani sadiisada kor saaran lay you will use isticmaala doonta la kari the seven columns todobaada ee column isticmaala doonta la kari again mado kale isticmaala doonta for this exercise layliga kan yan isticmaala doonta there is waliba jara la kari align waliba jara la kari hin ee maani hariijanka jarta la kari under harijintaaso hostiye each word eray kasta eh or group of words ama koox kasta eray eh in the statements below jumlada hoos ka jira eh ama akhbaraadka hoos eh the words erayo are not in the right order erayo haano qaabdo sang meel kaari arrange them by the gob ama weydiye la kaari correctly si sax eh un weydi in the seven columns todobaada column todobaada column Look at this example. Tusaalada tan fiiri la kari. I am last year sanadkii la dhaafay to America Mareykanka ambahi went I am last year sanadkii la dhaafay to America Mareykanka ama America went ambahi. Hadalkun macnihi is daba marsanya sida uu aragayn. Way wali ballantaan wali bahaytay. Hadal markii la dhisaaw inta subject la hela. Action laki hiji subjecti e action wal dhex gala karo male markaas kadib objecti daba dhigna suurdooyow kan reed jeew waqtigana hore mar kor gadaala mar kor kaasi goonu saasa ka balagne the correct order qaabka saxda ah is waliba tala karey I inta fiiri I waliba inteeganta la karey who ofki ficilka suubiya inteeganta went waliba inteeganta la karey action ficilki to america ogo went ficilo to das e went israhayan isla shagayan america waliba anteeganta where mesh meelilimbahi last year waliba anteeganta when madi america limbahi ama ficilka madi macnihi la suubi saas isla goranen or ama imbonayto iyado saan waliba last year sanadki la dhaafi I went to america ana mareykan kan bahi hooda fadaasona ere korto I went to america waayo hadda waqtigii gadaalaha hadaay laakiin mari or markii la ka erayna waqtiga laakiin hormari waqtiga inii hormaro gadaal marowna meela ka faanti lamaada bad diban laayn laakiin dadka mal gali kor markan intii isla saahnana limbaahni waliba meelunta leh the film filmki I an enjoyed karaahaysadi yesterday shalay hay maynin ninka baahin markii uu jumlad dhisan horta ballantaana ma eeta mar walba xusuusnow aya macnaheey ficil sameeyaha qaadas meelun ficil suubiyaga ayu ficilki suubiyas raaxaysashada yeeshaynas enjoy it ficilki wal meelil ka suubi ama qofki ka suubi yeeshaynas objectiga mar walba subject action object is ada jumlad si kastan galdan tabla ka yeeshaynas subject halba action ki hiji object ki hiji dhamaati jumlad saanta wali balana the film object eh waqtiga hor ii gadaal meeli ada fadaas maray kort wali balana marka I an enjoyed karaahaysadi the film film kiya karaahaysadi yesterday shalay waka hoo ada fadaasana wali beer korte yesterday shalay the film film ka I enjoyed an karaahaysadi number 3 number 2 the news warka listened to dhegansadi ama dhugsadi I an carefully si darenle ama si fuljignanle ama si tahadirle haye balantaana mar walba tiyu ay haqobay ay ana listened to ay ana may suubi listened to dugunsasho suubi ay listened to may dugunsadi the news warkiye dugunsadi carefully sidoo tahadirleen dugunsadi number 7 well failahan the man lanki the piano organ ta ama piyaanada played daily ama antumi subject ka
هرتغون ذمان هرتغ أما لانك ها ميسوبي فعل بلايد ولبا أنتمي ميتومي ذي بيانو بيانو ولبا أنتمي ويل سفايل أنتمي The man played the piano well. Number 4. Games. Games wali buahan the delu. Walaunga ulada kere dele yang nuwal ere. Games the dele. Tatka bershe na game wali bankasaya na iyarta aadiga. Tatka bershe game wali bankasaya na hunguru gala amo. Game hatoor diyak lehi habalka. Magalada. Tatka bershe na game wali bankasaya na islantis usula dagamaw. Ha. Lama game ha galuku. Yak gali yak lehi. Lama game haka gali. هذا سيدي فلاسان ديك هوبا همان لين قادون همان غن نقدا هوبا سمان لين قادون سمان غن نقدا لكن سمان تاو ونكسن واي همان كستا شايدان كاللين نسبايا games يارو بلاي دي ديلين yesterday شالاي in their room قول جو the children اولاد كوايلي سيدك اي والد ديلي اولاد ماي صوبي دي ديل ماي دي ديلي يار اوكي اولاد داك اوهي مركم The children, أولاد هي بلايد ولي با ديلي games يارا ديلي انتا كديلي in the room قول جوا كديلي أولاد ديلا ولي با كديلي قول جوا سيدا انك ديلي quietly سيدا دقنا انك ديلي اماو yesterday شالي ها ولي با ها The children played games in their room quietly yesterday. Ama yesterday the children played games in their room. Lamada be record. Markum to kala isla fiirinen. Dadku bershay children ya eska darayan. Iyago falayan jamaa anti ka dhikan. Children saasab jamaa ka eta. Waliba jare walle raw irregular plural. Ah. irregular plural معني جمع قبلها يجرى مركي children جمعت كلجة ما أي كلجة ولي بوها childy way childy أنو children أولادو ساس إسلاجورن مجل إبران ولي بهذا children أولادو childy أنو لبي ردك ولي بهذا ولي بجرى إريه مركي جمع كلي أيين أسلين كتران ولي بكمد إيه man هرتجة women هرتجة تي هرتجة كي هبرتجة أبي ما إيه كاسي هاس بندي على إنجست مال إنجليز لانكو مركي جمع لك دكاو مين رج هي women هبرو أما تي wife ما إيه ناغو women برامو ساسو children ما بكلي استل كدركر مركي لشينا ولينكا سو possessive case ama genitive case ولينكا سو انجليزي نحو جاي او ايه abstract abas s apostrophe ودت ودت s مدي اي ودت apostrophe او لين لجيد اولاد لحانش لسيو حدي اون ارنا تصالحان children's house اولاد منشو هو با apostrophe كنفتيس مدو استا كوركو كوري مدونا است جدال هكمره هو بست جدال هكمره لحانش شلئو هو بأبس طرفت است كرك مرانا جم جمو جمو والبدن مركتاس كديكتو نادا لمبرشان كوايلي سيدو دقن دا دار الباب كهي أبنت اس انفوري ولبا لنا هي اس أبنت ولبا فوري دا دار الباب كهي فوري كوايلي سيدقن انفوري He opened the door quietly. Lamberly. Immediately, si degdeg e left he us ambahi. Waliba lana he us left waliba ambahi. Immediately, si degdeg e ambahi. He left immediately. Lamber todobo. A tree gate in the corner geeska kiyala of the garden berta. He balanted us aburi ama beri. Waliba lana he us balanted waliba beri. A tree geda aburi in the corner. جيدا وليبا كتلا علي جيسك of the garden او درجينك اما بيرت he planted a tree in the corner of the garden لمبر سيئت before lunch قادو دهورتية the letter ورقادو
in his office hafiis yay dhatis taalla quigley si degdeg ah he read uusan akri waliba lana he read isu waliba akriyay the letter waraaqdiya akri in the office hafiis yay taalli quigley si degdegan akri before lunch gadad hortiye read madonna past you madonna present you past perceivable neta oksono ho ada falas waliba rekorte he read waliba akriyay he read waliba akriyay he read he reads yanaga das laakin markii present eta dhaqta past you may wali waliba kale shala a simple present tense akbarta ee esalasi markii ay la kareba waliba lana ama s ama es ya relay waliba lana he us read waliba akriyay waliba lana he read the letter in his office quickly before lunch sagal this morning hiraptun a book I from anna the library ga brawd ka amaasadi ka qaadadi ay anna darawd waliba ka deensaday ama ka qaadaday ama ka tabalaysaday book ha ka tabalaysaday from the library maktabada ama library ga this morning hiraptun I parried a book from the library this morning. Tomong. The soap. Foodka. Soup. Foodu. Soap is soup yeshal ee. Soap waxa way waliba ha saabunta ama amadu soup maragu. The soup. Foodka ama maraga. Food ya asal ee af Soomaaliga. Marak ereyba ereyga ka asalsan markii afkan ay dhumeenay the soup foodka spoiled us karkari the cook kookaga ama kariyaga kooka af talyaaniyo kariyagu lanka wal kariyaw wali balana the cook spoiled ka iyaariyo ama ka dhadheeli ha qasari the cook kookaga ama kariyaga lanka wal kariyaw spoilt waliba gasaara ka suubiyay ama ka dhidheelay the soup foodki wadaad koobna daris hada jarnay ya ho usu dhimid hoonoli mooshi laakin lamaad bilaa inna harisa markii usu ulumaaday in isku weeraw oo wala macnihi alla barik aba alla bari af michael ibal ray alla bari af michael ibal ray bari ma alla bari alla tuug wal erkor ha af mayka sidoo kale waliba la erkore alla bari waliba af tuug kam lamaan eh kan linka saw sub may walan kase laakiin alla tuug la iska dheecde ha marka ya foodka sokorka bar jaray tumiko wi unna at home minka dhatis stay rogow on sundays ehed house iyo home na shal baranayn house minka dad macnihi guriya dadka dariska ee leeyin iyo macnihi magaalada guriya ka yaala home na kan adalato my home my das laanshada ka kamar mas intii aad faraday my home hope atir my home kaliya I go home idii aan yaan bahow homeland oo kale dalki ayu marka wali balanna we on stay wali bar rogne at home minka iyo rogna idaana rogna on sundays ehdo we stay at home on sundays there are a lot of people that badan there a lot of people that badan are at the bus stop meelo bus ka rogsadaaga meelo bus ka rogsadaa dad badan iyo rogan waliba lana there are waliba roge a lot of people dad badan roga at the bus stop meela baska surumow ama bus stage hata af talyaaniyo af soomaaliga waliba nagaba yihiin goobta kuryeerigu waliba bas hata af dhalaadu kuryeerigu goobta kuryeeriga kuryeeri hata ajnabi wallahi afkan There are a lot of people at the bus stop. To me said, the little boy will kuri ka yar.
An apple tufaax this morning her afternoon ate Amy greedily. Si hungruwinan le in the kitchen kushinkang Amy. Duhuni sanakang. Yeah. Waliba lanna. The little boy kurika yar. Ate waliba Amy. An apple tufaaxa Amy. In the kitchen kushinka ka Amy greedily. Si hungruwinan le. Yanka Amy. This morning, Hiraptum, Beris Malachia. The little boy ate an apple in the kitchen greedily this morning. Tumiafar. She ye beautifully si surat badang. Ye draws a masabaras. Si ed an surat leang masabaras. She ye draws waliba masabarase beautifully si surat badang. She draws beautifully. Tumishan. Music boom musticoda I like an jelo very much either and jela eriana media lanka puka hakordia le I like an jela very much either and jela music musticoda jumlad sasa kasa mas lakin anan me ek anjel musticoda I like very much music I like music very much tumili a new school is called usub school of talyaniyu school erega sab of talyaniya school na af ingiriisu école of francisu german kana wali beere shule haye una maylana markan una dugsilana dadka barshay dugsoo balaara wali baan gaabayna meelo quraanka kariim kali shileys ka baradaw ma eh dugsi meel walba wala ka baradaw ilma eh ilaahu tuugnimo ma ka barato dugsiga ka batiyu ma eh duksi meel quraanka shileedis la ka barado ma eh madun macnihi afafka shisheeye macnihi garadaana macnihi walba eray afafkan dhex galaayaan laakiin lan walba afkee inta ilaalsado fayle ah waay afafkan daba ilaalsaday adna afka ilaalsoy soomaaliga ilaalsoy ay keen ka dhugnay a new school is called usub build day iyo built waliba dhiseena a new school dugso usubad dhisen in our village haafadan ama tuuladan ka dhisen last year sanadkii la hadhaafay they built a new school in our village last year tumitadaba the match ciyaarta at 4 o'clock ciyaartii 4 saac galabnimo ama 10 saac galabnimo ended ya dhamaatay waliba lana the match ciyaarta ended waliba dhamaatay at 4 o'clock tuman saa ya dhamaati ama afarti galabnimo imbonay taa waliba ay rekordtay waqtiga hormariyaas at 4 o'clock afarti galabnimo ba the match ciyaartii ended dhamaati tumi isiyet she iye a letter warqad from kokoiti her brother walaalje last week stamanki la dhaafi received ya goblooti ama heli waliba lana she iye received waliba gudoontay ama qablootay ama helay a letter warqada heli from warqadaas ku kooyti her brother walaalje last year last week todobaadkii la dhaafi ambo wali rekordtay last week todobaadkii la dhaafi she received iyo waliba helay a letter warqada heli from taas ku kooyti her brother walaalje markuu asharkii una ma arkayse private conversation aha meelun yaninka agi maddo kale jeelo intii ana kanagada kadibna isma salaamayn a private conversation sheekh gaase last week todobaadkii la dhaafi I went to the theater ana theater ka ambahi I had very good seat fidded in fayle heli the play ciyaarta was very interesting either heesan lahayti I did not enjoy it an ciyaarta isma karaahaysan a young man and a young woman lankoyar iyo lantoyar iyo were sitting behind me gadaalay fidhi they were talking loudly iyo koran hadalayeen I got very angry and eedan hanaagi I could not hear the actress ana ma deega korna atoriyalka ama jilayaalka I turned around and wareegsadi I looked at the man and the woman angrily habarti iyo hartigi si drifle iyo fiiri they did not pay any attention well dareen been in the end dhamaadki I could not bear it and arintaasay miin dul qaadada korna I turned around again maddo kale iyo wareegsadi I can't hear a word I said angrily war ana dooma deega korooy yasi hanaaglan eri It's none of your business. Shagayada ma eh.
The young man said rudely, Lankiyara is a mother kakinle, ya wali bang eray, hadalkan. Eh, this is a private conversation. Kan wala shakaysi guni ewu, ya eri. Markan, asharkan intasa ninki egi, gege unagadani a private conversation asharki kobad, unitki kobad. Otkana wali ba hasin dir siyaya ilahe emershay, amar alla maalling eden ingris, maalling eden ingris, o us ankatala gali ardada somaliyad, ardada somaliyad bilul ba dunyada kurrogan, inni iyo kikafaa idha istidan buugun practice and progress. Waayo lankastu wali usugala iyo wali usugudaw ilahe hijaya charan. Waliban lana ardayay walbarashooda eedan ka dadaala ardayay islaamnimada eedan ka dadaala ardayay adaabta iyo macnihi asluubta eedan ka dadaala ardayay isin ee mustaqbalka adduunka iyo aakhira ardayay ogaada jiilba jiilka ka dambeeyay waliba hormarii kore arday dal hadii uu hormaro aad isin aragtaan dadjay ama jiilka kore iyo walbardi ilaahayna ku obsade wanaagna suubi wanaagna eedan ka dadaalnin ardayay ardayay walbarashooda doganka haatan walbarashooda in yastan ardayga galanka ganacsaga ka dadaala cibaadada ilaahay walibana naftay in naftiin siin dardaarmay ama an dardaarmay obsada rabbaga casiiska ah kaasoo usna abuuray lankastana waliba lahaa in naftay ka jarta amalkana ilaahay dartiisan gobooy kan adan amal falaasa daraadis ilaahay ka arago haye saheedana batsoy safarka eedan dheeriye hamulkana iska yaray kalkalaaga la koro doonay eedan ka kanya kulunkun kulunjay asharkun asharka higa o private conversation asharka wad utubko bad eh asharkun asharka higa anti unako kulumaan hadii la allo ilaahay nashal ofsada ballanteen walib waha ان شاء الله جنة الفردوس السلام عليكم فردوس